runtii waxaan leeyahay Soomaaliland ma hareer Soomaaliland waa qaran waa qaran jira oo xuduud leh waxaan leeyahay sididiina mooyeed uu liicin hubsada Soomaaliland gacantaana wada jirkeeda iyo midnimadeeda ku ilaashanaysaa gacantaana waxa ku ilaalinaysaa xuduudaheeda iyo dawladnimadeeda lagu soo xadgudbo ee hore burac ugu dhacday hore hargeysa ugu dhacday way dhici doontaa markana wax weeye waa sunnaha dadka shacabka ay markay gadoodaan iyo nidaamka ciidamadu ugu jawaabayaan dawlad ahaan waxaan doonaa inaan intaa ka helbaxno xukuumad ahaan waxaan doonaa inaan intaa wax ka barano inaan haddaynaan waxyaabaha dhacay inaan waxba ka qaadanin wax la weeyeen de maamul babur diiq lagu jiri maaye ciidankeenu waa inuu hadduu tababar la yeeyna tababar qaataa haddii isla markaa ay bartaan sida loogu jawaabo qofka shacabka ayaan hubaysnayn waxaan arkayaa fursad weyn oo reer laascaanood ay maanta haystaan maanta diiwaangelin baa dalkii ka bilaabantay reer laascaanood waxa uu tartamaya laba xubsi oo waaweyn bay leeyihiin waxa loo baahan yahay inay isdiiwaangeliyaan waxaan leeyahay walaalaha reer laascaanood waan dareemaynaa xanuunka dareemaysaan dhibta iyo geerida markaa joogtada ee dhacday aad baan uga xunnahay in quraan jeel leedahay xukuumaddu meelo fara badan bay wax ka eegtaa dad fara badan baa wadeega intelligence bay leedahay waxyaabo fara badan bay leedahay waxaan jecel lahaa inaan qof dambe oo gaadmo ku dhinta aanu dhicin qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay halkan oo ah xarunta golaha wakiilada Soomaaliland ayaa tacsi u diray shacabkii kala duwanaa ee ku geeriyooday rabshadihii maalmihii ugu dambeeyey ka socday xarunta gobolka Sool magaalada madaxdiisa Laascaanood geesta kalena waxa ay fariin u direen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland oo sheegay habeenimadii xalay toole inay soo geli doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaana sheegay mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland in hadiiba ay joojin waayeen go'digaasi ay halkooda ugu tagi doonaan waxaan runtii aad iyo aad ugu tacsiinayaa dadkii ku dhintay dhibta ka dhacday magaalada Laascaanood ee ka bilaabatay muxuu ahaayay Cabdifataax Daraawi dilkiisii ee 26 bisha ay markaana ay ka dambeeyeen muxuu ahaa shaqooyin iyo subaxyo ay shacabku sameeyeen isla markaana ay ka dhalatay in muxuu ahaa ay halkaana dad kaloo tiro badan oo 12 yahay ayaguna halkaa ku dhaaf waayaan runtii wax weeye wixii meesha ka dhacay waxna waxa weeyaan waa wixii ficilku ka bilaabmay oo ah dilka Cabdifataax taas runtii wax weeyaan oo uu ka mid yahay dad fara badan oo dil qorshaysan lagu dilay hase yeeshee waxaanu golaha ahaantii aanu iyadana aan runtii aad iyo aad uga xunnahay ficilka kale ka dambeeyay ah ciidamada amnigu sida ay dadka shacabka ahay isu soo baxay ee isugu soo baxay sida nabadgelyada ah in ay maaratay aan hubaysnayn inay muxuu ahaay rasaas ugu jawaabaan oo ay dadkii qof baa dhintay maantana 10 kala muuftay iyaguna muuftay ku dhafay wixii meesha ka dhacay waxaan u baahnay in ciidankeenu ay nidaamka wax ka bedelaan hore burac ugu dhacday hore hargeysa ugu dhacday way dhici doontaa markana wax weeye waa sunnaha dadka shacabka ay markay gadoodaan iyo nidaamka ciidamadu ugu jawaabayaan dawlad ahaan waxaan doonaa inaan intaa ka helbaxno xukuumad ahaan waxaan doonaa inaan intaa wax ka barano inaan haddaynaan waxyaabaha dhacay inaan waxba ka qaadanin wax la weeyeen de maamul babur diiq lagu jiri maaye ciidankeenu waa inuu hadduu tababar la yeeyna tababar qaataa haddii isla markaa ay bartaan sida loogu jawaabo qofka shacabka ayaan hubaysnayn boorme ka dhacaysa hargeysada ma ka dhacaysa burcay tagaysa Laascaanood wadan ka arkaya marka wax weeye waxaas wax moogtay wixii xagga sharciyada khuseeya ee ah xeerarka dalka u yaala ee ay ciidanka amnigu kula tacaalayaan isu soo baxyada gol ahaan waxaan jecelahay inaanu dub u eegno marka gol furmo hadii Ilaahay ka dhigo haddii loo siiyo xeerku uu ciidanka u siinayo awood buuxda oo hubaysan inuu shacabka ugu jawaabo wax la qaadan karaya maaha marka maanta ma waxaanu daweynaa inuu barudiiqnaa 10 ka dhintay ciidanka gacanta soo dhintay mise waxaanu barudiiqnaa ninkii gaadmada lagu dilay inuu barudiiqnaa runtii waa laba shay saaran weeye labada shayna laba shay inoo kala qaadan weeye cadow waa dilay Cabdifataaxna kala yiraahdo waxaan leenahay cadow Soomaaliland ku soo duulay baa dilay waa ninka fidnada abuuray waa ninka mushkiladda abuuray kaaba targetku yahay hase yeeshee inay gacanteena 10 kale ku baxaan waa nadaam darro weeye wax khald weeye wax dub u dhaceenana waxaan jecelahay madaxweyne Muuse iyo ciidamada amniga dalka madaxweynaha jira system baa jira xukuumad baa jirta waxaan jecelahay madaxweynuhu shacabkiisa weeye wax haday oran mayno aqli dumo aqli ma geysay oran mayno cadowtinimo baa jirta odo mayno muxuu haya waa sida kan iyo caynkan waxaan leenahay ciidankeenan u habaysnayn siday shacabka ula tacaali lahayeen marka waxaas kale ay yimaadaan waxaan jecelahay in wax laga barto in quraan jeel leedahay xukuumaddu meelo fara badan bay wax ka eegtaa dad fara badan baa wadeega intelligence bay leedahay waxyaabo fara badan bay leedahay waxaan jecelahay inaan qof dambe oo gaadmo ku dhinta aanu dhicin hadday taas dub u dhacdo
waxweeya golaha ba kam musuul xukuumadda kam musuul shacab ku dhuma kam musuul maxay yelee maalul boqof miyada sidii karmeeyno magaala caasimada lagu dilay aad iyo aad baan dadka ehelka ah ee dadkaas ka dhintay u tacsiinaya reesa laas caloodna haysta jiyan waxweeyaan cid cadaw ka ahi ma jirto dadka cayaanka ee barada bulshada maxaa la yiraahdaa baraha bulshada ee fayraska wareejinaya ee lama xohay isaaqiisam iyo waxba jira waxas wax jira maaha dadku ehel weeye dad isku wadana weeye waxa la waxa ay shaadintu ay faafinayaan shacabka haw dhagdhigina wax weeyaan xukuumad iyo shacab iyo gole iyo ciidan intaba waa la idin taageersan yahay waa la idin baaragayna wixii idin ku dhacayna waa la idin kiraal idin gelinaya waa la idin ka xalsinaya annaga wax dhibaanadii baarlamaanka ah Soomaaliland waxaan u direynaa taasi tiraayeen leh dadkii ehelkoodu ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday Laascaanood waxaanu ilaahay uga baryaynaa subxaanahu watacaala intii dhimatay in ilaahu naxariisto wixii dhaawacana inuu ilaahay subxaanahu watacaala u caafiyo oo shaafiyo ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaanahu watacaala in amnigii iyo ammaankii iyo kala dambeyntii ay dib u soo noqdaan waxaanu aad iyo aad uga xunnahay in maanta halkii ay ahayd in ay nabadgelyadeenna iyo istiqraarkeenna iyo wax soo saarkeenna iyo kalgacalkeenna iyo jacaylkeenna iyo horumarkeennu ay ka sii siyaadi lahaayeen inay maanta maxaan ku dhahday magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliland ay dhibaato fara badan ka taagan tahay taana waxa lagaga baxaya wax kale maaha otay inuu ilaahay dib ugu noqono subxaanahu watacaala oo aynu toobad celinno iyo inaynu iska kaashanno inagu ciddan qatalada ah ee fidnada ku soo dhex turtay ummadda sidii looga qaban lahaa xukuumad iyo shacab dhammaantiin inagu iskaashanayna sidaasi aan ahaynina kaga adkaanmayno haddii kale maalin walba godoloolo ay inaga helayaan ina lillaahi wa ina ilayhi raajicuun dhammaan bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan bulshada reer Laascaanood dhibaatadii iyo dhimashadii ka dhacday runtii maalmihii ugu dambeeyay ka dhacday shaqaaqooyinkii ugu dambeeyay runtii waa ka tiiraayoonayna waanu ka xunnahay runtii dhibaatooyinka halkaa ka dhacay waxay ka dhasheen dilal qorshaysan ay soo maleegeen cadowga Soomaaliland oo ay doonayaan inay nabadgelyada iyo wadajirka ummadda reer Soomaaliland ku dhaawacaan bulshada reer Laascaanood waxaan leenahay waanu igala tiiraanyoonaynaa dhaawaca iyo dhimashada iyo gaadmada la inagaga laynayo haldoorkeennii waa ka xunnahay laakiin cadowgeenna hayaynuna fursad inoogu helin cadhadeenna iyo murugadeenna inuu fursad inoogu helin waxaan leeyahay yaan laydinka hor keenin ciidankiina yaan laydinka hor keenin yaan bulshadeena laydinka hor keenin waxaynu wax ku noqonaynaa wadajirka waxaynu cadowga Soomaaliland kaga guuleysanaynaa markaynu innaga iyo bulshadeena iyo ciidankeena iyo dowladeena wada soconno aynu ka guuleysanaynaa cadowgeena maanta waxaan arkayaa fursad weyn oo reer Laascaanood ay maanta haystaan maanta diiwaangelin baa dalkii ka bilaabantay reer Laascaanood waxa uu tartamaya laba xubsibi oo waaweyn bay leeyihiin waxa loo baahan yahay inay isdiiwaangeliyaan oo codka ugu faraha badan leh ayna hore isugu diiwaangeliyaan maanta isugu diiwaangeliyaan si ay ula soo baxaan xisbiya iyagu hoggaan ka yihiin si ay berri toole ummadan ay hoggaan ugu noqdaan qarankan hoggaan ugu noqdaan waxaan leeyahay yaan ummadde yaan Soomaaliland la idinka hor keenin waxa weeye cadowga Soomaaliland wuxuu soo maleegayaa dhibaatooyin badan oo uu doonayo inuu idinkeed ku khalkhalgeliyo horumar baa maanta Laascaanood ka jira wuxuu ka mid yahay waxay Laascaanood ka mid tahay meelaha lagu majiirto horumarka reer Soomaaliland waxaan leenahay inuu horumarkeena ilaashanno aynu wada jirayno dhibaatooyinkan uga hortagno waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo niman xalay toole ka soo hanjabayay Puntland oo ku hanjabayay reernimo runtii waxaan leeyahay Soomaaliland ma hareer Soomaaliland waa qaran waa qaran jira oo xuduuda leh waxaan leeyahay sididiina mooyee dhulicina hubsada Soomaaliland gacantaana wadajirkeeda iyo midnimadeeda ku ilaashanaysaa gacantaana waxay ku ilaalinaysaa xuduudaheeda iyo dowladnimadeeda lagu soo xadgudbin waxaan idin leeyahay haddaa tallaabo ka dhana Soomaaliland qaadaan waa ballan bulshada reer Soomaaliland oo midaysani inay garowe idinku timaado oo aad garowe ka qaxdaan marka waxaan idin leeyahay nabadgelyada aynu ilaashanno dad jaaro wada jira oo wada nool baynu nahay oo xuduuda wada leh aynu xuduudaheena iyo aynu ixtiraamaan leeyahay Soomaaliland waa dal 30 sanadood jiray oo runtii horumar ku tallaabsaday nabadgelyadaanu dhiirigelinaynaa wada noolaanshaha jaararkanu dhiirigelinaynaa waxaanu dhiirigelinaynaa in jaararku nabadgelyo ku wada noolaadaan laakiin yeeli mayno in maalin walba nin baarlamaan oo meel soo fadhiya iyo nin askari oo meel fadhiya uu ku hanjabo Soomaaliland waxaanu weerarinaa Soomaaliland Soomaaliland
حدوده هذا إذا دفاعيسا وحنا الله هاي هدي أطلابه قاعدة وحد فرصة سومال لانو صين إنسان أو عيدا كسومال لان يبلش غير سومال لان بديارويهن إن حدود هذا صحيح لطه حدود هذا صحيح لطه إن أدي أتبان وقت عصير إن بلش غير رلاس عناد دبعتدي كل عضي وأنا كحن هاي إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فاصبروا واحتصبوا دمان بلشوين تكون القبل كسول قال هان لاس عانود مقال هذا لاس عانود وحن كتع سيادين ايا لما شدي يدلل كيك للدنبي كدعي نا انتي كل متي إلهي تبارك وتعالى نحرس الله كو ان الحرس تسا الله كو قلضو اهل كي قرابة ذي كتغن يقرن كقودها نا إلهي تبارك وتعالى عوض يمرك بدل خير قبية سمر الله كسيو انت راو عانتين إلهي تبارك وتعالى الله بوغر ايو وان كحن هاي إنه نقرد إنتان داد ترى داسيه داد كاسي إنه وحو كود إنتاي قاعن يفعل عدو سومالا ينبت قليا دي داك عدك حما أي مركاسي فلسي إنتا كدن بيسينا قراد حما يا عقل حما عيدان يبل شبه إنه تميد أيو كو غيريو دين وحي تاهي دي مشا داس آدبان وغحن هاي وفوضة دا يدحل كيدا كالدن بين لانتا يدحل كيدا iyo aqal darada markaas timid waxaan leeyahay walaalaha reelaas aanood waan dareemaynaa xanuunka dareemaysan dibta iyo geerida marka joogtada dhacday aad baan uga xunahay laakiin aqal baynu u baahanahay istaajin baynu u baahanahay talamida baynu u baahanahay arintaas xukuumaduna waa inay doorkeeda qaadato bulshaduna waa inay doorkeeda qaadato inagoo oo isu mid ah oo liya diirkeeda ayaynu cadawga inagu wada dilka qorsheysan ee hal doorka inaga xulanaya hal doorka marka midmidka inoo ga tooganayeen wax uga qabanayna waxaan leeyahay intii dhimatay allah uu naxariisto ciidan banayay inaga dhiman aqligu ha shaqeeyo ciidanku ha islaaliyaan nabadgelyada ha dhowraan shacabkooda ha dhowraan ha dhibriyaan talaabooyinkooda bulshaduna deganaanshaha iyo xasiloonida aada ha u ilaaliyaan nabadgelyadii waxa noogu jiraan nabadgelyo darra waxa taa inta ay in ka xunbay horseeda waxaan leeyahay istaajiib bulshada reer lascaanood si gaar ah waxaan u farayaa cid kasta oo aqal iyo garaad ku jiro inay deminta iyo dejinta ay ka qayb qaataan gaar ahaan culimada aad baan uga xumahay in shalay rag culimada ka midhi ay kicin iyo hadal aan markaasi dowrkoodi ahayn ay ka yiraahdeen masaajidada masaajidku dadka ayuu dajiyaa masaajidku nabadgelyada ayuu xoojiyaa waxaan leeyahay culimada dowrkiina qaata bulshadu marka deganaansheeda qaata inaad marka dowrkeeda idinka saaraan qaataan waxaan ku soo gabagabeynaya dhammaan bulshada reer lascaanood idinla dareen baanu nahay dhimashada timid waanu ka xunnahay waanu ka tiraayeensannahay ee inta dambe inta nool aynu u talino arrinta ha la isugu yimaado haddaanu golayaasha markaas xukuumadda nahay golihii wakiilada haddaanu nahay arrintaas shirarkeeda iyo arrinteeda waanu dhinac iyagaanu qabanaynaa culimada ganacsatada dhaqanka iyo waxgaradka jamhuuriyadda soomaaliland guud ahaanna arrinta in laga qayb qaataa muhiim ah deganaansho iyo midnimo aynu markaasi ku soo dabaalo ilaahay tabaaraka watacaala waxaan ka baryaya cidda lascaanood hal doorkeedii dhammaysay inuu ilaahay tabaaraka watacaala isagaan waxba ka qarsoonayn cid kasta oy tahay inuu rabbi fashiliyo jala jalaalu ilaahay tabaaraka watacaala allaha fashiliyo ilaahay tabaaraka watacaala cidday tahay baa allaha daahiriyo ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka watacaala inuu boggeena burcad isku mariyo walaaltinimadeedna ilaaliyo ciidamada qaranka jamhuuriyadda soomaaliland shacabkiina difaaca shacabkiina iyo waxyeelo idinka soo gaadhin markaasi dhagaxtuurka iyo dhibta idinku dhacasa dhabarkeeda iyo sabirkeeda yeesha deganaanshaheeda yeesha ixtiraam markaasi xaqdhowrkeeda yeesha adkaysigeeda yeesha shacabkana ciidankiina dhowra baan leenahay waxaa jirta dhib fara badan oo ka dhacday shaqaaqo fara badan oo aan qabno inayna ahayn wax meesha gudaheeda ka dhashay ee ay tahay waxa laynagu soo tuuray oo mashruuc u socdaa uu jiro sidaa darteed waxaan leenahay dadweynaha iyo waxgaradka iyo culimada iyo maxaan ku yidhahdaa aqoonyahanka iyo maxaan ku yidhahdaa waxgaradka kale ee dhaqanka
waxaan leenahay dadka hal la dejiyo hal u soo celiyo nabada hal u soo celiyo ka isdhageysiga kala dambeynta wa maxamed axmed abdullahi maxamed xudeyfi wararka laanta afka soomaaliga telefishanka cba واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط ما عم كلش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كلش بنكرتها شن بات كلش بنكرتها شن يتون بات كلش بنكرتها لبات هم بات كلش بنكرتها